Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal ku soo dhawaada qodobada ugu doorka ron warka TV-ga Galmudug waxaan u diyaar anigu Cabdicasiis Ali Guuleeda. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah madaxweynaha dowladda Galmudug iyo madaxa xukuumadda oo gaaray magaalada Gaalkacyo oo si weyn loogu soo dhaweeyay. wasiirkii hore wasaaradda dekedaha Galmudug Mudane Maxamed qalabxoor oo ka soo horjeestay inuu ka mid yahay golaha wasiir oo been abuur oo Axmed Baasto uga dhawaaqay Cadaado. Allah u naxariistay magaalada Muqdisho oo lagu aasay wariye Cabdirasaaq Aadan Qosla oo ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho. aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya oo ku baaqay inaan la faragelin doorashooyinka dowlad goboleedyada. dowladda Ingiriiska oo ku xirtay aqoonsiga Somaliland inay wada hadallo la yeelato dowladda Soomaaliya. kulanka sanadlaha golaha wasiirada ee dardargelinta qorshaha qaranka oo Muqdisho ka furmay. akhbaraadka dibadda warka xilligan ugu door corona waxaa kamid ah dowladda Sacuudiga ayaa waxa ay sheegtay in xabsiga ka sii deysay Khalid bin Dalal oo kamid ah dhaxal sugayaasha dalkaasi Sacuudiga. daawadayaal intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door corona iminkana u diyaar garooba warkaasi iyo warar kale oo aan idin soo gudbiyo goor dhow ay kamid yihiin xubintii cayaaraha iyo qodobo kale oo xiiso leh.